وفتيو هوغامين ايو وسيرك وسارة دور فافين تا سومالي لان عثمان عبد الله سحرديد عداني ايا قلاب تا سوق غاري مقالة دا عير قابو وحنا وفتيو وسيرك ويكو هلين ايا نحبنا كترسان وسارة دي سيو مسوليين كالي دوليهد كا قلبيهد اي مقالة دا عير قابو كسودو وي اي مسوليين تمام الكا قوبل كالسناك مضح داقامي ايا داد وينا كالي وغورينا وحا هالكاسي كهد لاي برا سابكا قوبل كالسناك احمد عبد فلاي قدوم يكو حيقان كحسبيقا كل مياه قوبل كالسناك عبد الناصر احمد حاجي ادن اسود ويال ايا بغرو وزيرك ورفافينتا اسمان سا عبد الله سحرديد يوفت دبلارن او هوغامين ايو ان لا سوقدا كو سو دوادا غوبلكا سناغ غار اهان مغالما دخدا ال ارغابو ابارتي اون با waxay maraysa meesho ku daray way si labaate jibaarintay meel alag alag saad ka wareysay mar walba ka dhawaaqdo en magaranaysa ay saxafada aad bay abaartii saameyn weyn u sii yeelatay dadkii halis badan buu ku jiraa kulli dawladda iyo guddiga abaaru way dadaalayaan mar walba aad iyo aad baasada kale gobolku nabadiisu ay u fiican tahay wafdiga ballaaran oo wasiirka wafafinta hoggaaminayo aad ayaan u soo dhaweynaynaa waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta Soomaaliland wasaaradda wafafintu ay soo bandhigayso barayso isla markaana tusayso caalamka taariikhda ku tuugan gobolka Sanaag iyo Soomaaliland marka labaad fiil cadaani waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan wasiir ku soo dhow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku faraxsanahay runtii sida wanaagsan aad mar walba aad ugu heelan tahay inaad gobolkaaga aad ka warxayso xaaladiisa inay wasiir aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay safarkaagan qiimaha iyo qayahaada iyo waftiga kula socda waxaan ku soo dhaweynaa qalbi furan waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan ku leenahay wasiir gurigaagii degmadaagii gobolkaagii ku soo dhawow daani wasiir warfaafinta iyo waftiga uu gaabinayo waan soo dhaweynaa wasiir ku soo dhawow gobolka Sanaag ku soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow Ciirgaabo dhaqanka gobolka Sanaag kula hadlaya afkoodii wadashana kaga wakiila waan halka ku soo dhaweynaynaa wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland waftiga ballaaran uu hoggaaminayo iyo maareeyahii TV-ga dhamaan waxaan leenahay soo dhawaada wasiir ku soo dhawow gobolka ku soo dhawow degmada gacmo furan inuu niga jabiyo kulli baanu de xilkan maareeyniba ka hor wariyay abaarahan ahaayo gobolkana haday badan tahay haday xeeb tahay haday ogadiisa tahay baa runtii goboladii wasaaradda warfaafintu ay doorkeeda sida weyn bulshada ugu soo bandhigtay ilaa maanta dalalka kale Afrika abaartu ka jirto ay ku majeertaan Soomaaliland siday warbaahinteedu uga hawlgashay oo wasaaradda warfaafintu hormuud ugu ahayd taa Ilaahay baan mar kale weydiisanayna ku celcelinayna insha Allah inoo ku samreyna dhibta gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani oo sheegay inuu ujeedada socdaalkiisu tahay sidii ay caalamka ugu bandhigi lahaayeen khayraadka iyo taariikhda ku duugan gobolka Sanaag safarkayagu wuxuu daaran yahay oo runtii saldhig u ah waxaanu doonaynaa inaan documentary sameyno ama aanu adduunyada u bandhigno dhulka aanu magaca ku leenahay laasgeel baanu ka soo bilownay ilaa 7,000 oo sannadood markii khubarada adduunka ay sheegeen ay layidhi waa lagu qoray dadkii halkaa qoray reer Soomaaliland ay berigaa deganaa 7,000 oo sannadood ka hor ayay sawiradaas sameeyeen iyo qoritaanka dhulkaan u socono waxaa ka mid a ilaa milishaanu doonay inaan tagno haddii ilaahay naftan u daayo ilaa daalo ilaa dayaxa gudma biyacas mayd iyo xiis iyo saasaanu doonaynaa runaantii inaan u wareegno waxaa qorshahaygu yahay saddexda cisho soo socda inaanu dhulka intiisa badan aanu marno oo spirita salaadu maxaan ku rahday aanu ka bilaabayno qorshahaanu doonaynaana waxa weeye documentarygan la qaadaya inay noqoto tii Soomaaliland iyo Soomaaliya kala jara lahayd ee adduunka aanu dib isugu maxaan ku dhahday isugu khaldi karin Soomaaliya iyo Soomaaliya Soomaaliland sidoo kalena wasiirku waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka sii daraysa ee ka jirta gobolka Sanaag madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliwe ahna ku simaha madaxweynaha oo aanu wada hadlaynay hargeysana aanu ku kala nimin waxaanu ka soo wada hadalnay oo aanu isla garanay hadhowna aanu ka wada hadlan doonaa sida maxaan ku dhahday loo sameynayo markaan ciirgaabo tagno wuxuu yidhi bal dadka dee biyaha iyo dhibaatada ay taagantay boqol dubooyadoodo si deg deg ah maxaan ku dhahday loo sii sameeyo in maxaan ku dhahday la hawsheeda la galo guddi hordhaca guddidii raashina uu ka dambeeyaayo waa lasoo wadaayo wixii raashin
waxba la gudida waraha ayaa fadhiisanaysa intaasii kadibna waxa wafdiga wasiirka loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceyrgabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceyrgabo